maamulka naadiga dekedda ayaa casho sharaf u sameeyay kooxda magaalada Gaalkacyo ka soo safartay ee Komseed oo muddooyinkan marti u ahayd kooxaha dekedda iyo Elman waxaana casho sharaftan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka naadiga dekedda ka soo qayb galay maareeyaha iyo maareeyay kuxiinka dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta maamulka iyo ciyaartooyda kooxda Komseed iyo marti sharaf kale waxaana ugu horeeyeen munaasabadan casho sharafta ah ka hadlay xogayaha guud ee naadiga dekedda Cabdullaahi Bashiir Nuur Kuwaataro iyadoo kadibna ay ku xigi doonaan guddoomiyaha kuxiinka kooxda kubadda cagta Elman madaxa kooxda martida ee Komseed iyo xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab إلا وقت هذا سوينا يعني اللي جري ودبر واقف ضليل لكن بلن كي بنو أهو يصير لكن أيها حاجة لين كشفوا حيت عارفين يعطى أيها مين بلان مرك عشان مين كان محافظ لي أنا أقول مها جدنا ما كان مين بلان كون صد وين وكون في سمو شو أنا مرك وهلا يوم مقع أنا دي ذا محاها ماشى حكم قبل وحنا لي هاي وشقو يعشناس يوناقص السرية أنا كم هاد علمنا وأنت أنا قم هاد علمنا رد قد كذا يو ما ده حديثه عن كره جينا إن شاء الله ترى ياك كره جينا إن قبل الله برضه نخطة إسلام هذه يوم خمسة ورنتي الباب وين أو استحقل هي هذا على كوريا إسلاجير هي إسارك هي إسبرشو الباب وين أو لقى سوق اللي كروا عد كسر سوق اللي كريف فرنج إيه قالوا كم بعدين؟ خوفنا عشان نعيش ما تينا الجوال magmaa hadalka Soomaaliya Muqdisho ee aad ay tahay biinisa waxaanu u horeysaa fartiin qaali ah oo Soomaali niga wada filaha nadii kooda cagta kanta tabay cadde oo halkan la keenay oo adoo sanad garab saaga lahayn halka aan imaamay sportigana qayb ka yahay isdhexgalka iyo midnimada iyo wada jirka dalka Soomaaliya mar walba u taaganahay inaan ka shaqeyno marka waxaad ku maasantayeen xalfadan qaaliga ah ee noo dhigeen taariikhda kooxda iyo sidoo kale waxaan ay noo soo weeyeen xiriirka ee Soomaaliya iyo maamulka degta ee maamulka ee Elman waan ku maalaynaa hadalka ay kooxda Komseed u timid Muqdisho dadku kaliya waxay u fasirayaan saddex gal dadka Soomaaliya waa masuul jiray waxay u socotaa hawl ka weyn oo ah xiriir kubadda cagta oo bal oo wadada u sii xareeya in wadankeena laga bilaabo horyaalka ay ciyaarayaan naadiyada gobolada dalka ka dhisan وريال الله بوري دونا ثم وقت اللعبة اللي قدها فرعي وانا قوم هاد علنا انه خمسة ايو لابد ان هذه هالكام فريدة وما تعلتم وين اللي هين مارياش هالكام مفرد مارياها اي ماري بهيك مارياها دكدة عالمي مقالدة المقدشة مدنة عبد الله على نور وصوي حري مناصبة دا ايا شاقي انا ادقو فرح سيهين مرتقلين تاي وسميين كوحدة كوبادة عكتا اي كسو عطا مقالدة قال كعيو اساقو كوحاك الوقو باقي اني مقدشة سو قاران سيلو قوستو مي مرتقال لمدعا mid kale oo sameeya kooxda Komseed aadi ugu faraxsanahay ee naadi ka tirsan gobolka dadka gobolka mid ee Muqdisho ee intaas kibir ma hanay la wada tagi doona ee sidoo Cabdiqani hadda loo dhigay jeer xamul ee gobolka badan inay hadda soo codsan sidii aad wana hab ka kiriya in nabadda Soomaaliya ku dhalato isla xamul gaar ka sportiga waxaan jeclaan lahaa inay ku hadaaqaan nabadda haddii ay magacyadu ina si fiican u kala barano ee heerkaas gaaraan taasina waxa ku maan kartaa isdhexgalka ee maantaba awalinba ay bilowday walaalayn lama yihiin ee Puntland Gaalkacyo ee kooxdiisa marka qoryaha kalena waxaan ku ka rajaynaynaa siyaasi isla mid mas-uuliyiin gunaadiga kubadda cagta aan ku guudaynayna waxaan leenahay Gaalkacyo waa Muqdisho Muqdisho waa Gaalkacyo gabagabadii xafladda ayaa maamulka dekedda Muqdisho waxay qalab isboorti ugu yaboheen kooxda kubadda cagta ee Komseed oo ah koox ka dhisan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug taas oo dhawaan soo gaartay magaalada tan Muqdisho si ay ciyaaro saaxiibtan moolo ciyaarto kooxaha marti sooray ee dekedda iyo Elman waxayna arintan wada fiican u bilaabineysaa kooxaha kala duwan ee ka dhisan gobolada dalka kuwaas oo xilligan qorsheynayay inay u soo safraan magaalada Muqdisho si ay kulmo saaxiibtan moolo qaataan kooxaha ka dhisan magaalada tan Muqdisho حبيب أحمد علي تيفيق قرنك الصوماريات مقدشو